banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageeray musharax liban golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa una sharaxan kursiga tirsigiisu yahay hob 69 isla markaasna kamida kuraasta taala magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud isku soo baxan ayaa waxa ka qayb galay maamulka degmada odayaasha dhaqanka culimowdiin ururka haweenka dhalinyarada degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Godinlabe dadkii ka qayb galay banaanbaxan lagu taageeray musharax Odawaa ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxqabadyo dhowr ah ee uu deegaankani horey uga fuliyay Cabdiraxmaan Odawaa oo horeen gudoomiye ku xigeenka degmada Godinlabe Cabdisalaan Axmed Mire oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay taageerada loo muujiyay musharax Liban Odawaa aniga oo ah gudoomiye ku xigeenka degmada Godinlabe oo ka soo qayb galay munaasabadan ay soo abaabushay bulshada ku nool degmada Godinlabe ee lagu taageeray Cabdiraxmaan Odawaa waxaan rajaynaynaa midkii ku soo baxa sanadkan doorashada ka socota Gaalkacyo mataqaana uu ku mateli doono dadkiisa baarlamaanka Soomaaliya waxaan Cabdiraxmaan Odawaa deegaankan uu ka qabtay mashruucyo badan oo lagu diirsaday waxaan rajaynaynaa shaqada halkii inuu ka sii qaban doono haduu ku guuleysto qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay banaanbaxan lagu taageeray musharaxa ayaa dhankooda si isku mid ah waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin musharax Odawaa iyaga oo fariin u diray madaxweynaha galmudug iyo beesha kursigaas doorashadiisa leh haddaan lahay ummadaan isu timid iyo wax waxaan isku raacsanahay oo waafaqsanahay inuu helo doorashada ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Odawaa oo horey wax noogu qabtay waxa amaalkiisuna waxa weeye inaan doorano oon runta ka sheegna waan dooranay haddaan ragnahay haddaan dumarnahay haddaan ummad kala nahay magac saleebaan keliya maahan waa ummadda deggan oo dhan meesha deegaan badan ay leedahay rajadeedna waxay tahay intuu hore noogu qabtay intaas oo toban jibaaran aan ka rabno maanta dareenka iyaga lama koobi karo haddaan nahay degmada Godinlabe bulshada ku dhaqan aniga qaasatan anaga gudoomiyaha ururka haweenka degmada Godinlabe waxaan u taagannahay in badan u taagnayn ilaa iyo shalay iyo maanta inaan taageerada muujino iyo waxtarmaadka uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan Odawaa waxa weeyaan waxaan leenahay hambal iyo marka hore marka labaad waxaan leenahay xilkiisa midkii ku guuleysta Allah ka dhigo marka saddexaadna waxaan leenahay wixii aan ka baranay oo horumarka ahaa oo dhismaha guryaha layrarka maxaa tiraahday u dadaalka danta dadka yar danta yar iyo maskaakiinta in ninkaa u taagan danta sidaas in maxaa tiraahday dadka ergada ay noo doortaan odayaashu saxiixaan dadka Soomaaliyeedna ku soo halgaba inuu helo waxaan leenahay sidaas waxa weeye waa mid bulshadu soo agaaguntay cid nagu qarash siinaysa oo aan jeebkayaga ahayn iyo cid maxaa tiraahday noo soo dirtay iyo cid qarash noo dhiibatay iyo la hadal uu asagu nala hadlay iyo abaabul mid kale ah midna laguma jiro intuu xil dhibaanka ahaa wuxuu ka fuliyey maxaa tiraahday guriga hooyooyinka oo anigu gudoomiyaha ka ahay oo wax yar dhismihiisa ay ka dhiman yihiin qalabayn iyo wax yar oo maxaa tiraahday fatirida iyo layrarkan aad u jeedid oo magaaladeena magaaleeyay wuxuu ka fuliyey maxaa tiraahday nabadayntii dadka badan nooga dhintay oo mooryaanimada iyo ku salaysnayd dadka badan isku dagaalamay wuxuu ka fuliyey taakulaynta masaajidka weyn oo dabaqaynka qarashku ka geystay laba koobi karo waxa uu ka koobiyey iyo wax kale oo badan Cabdiraxmaan haduu ku guuleysto waxaan ka rajaynaynaa gacanta koobaad degmada Godinlabe in la soo saxiixi doono waxaan ka rajaynaynaa horumar kale gadisan xagga waxbarashada awalba gacantu ku hayay wuxuu ahaa ninkii keenay jaamacadda aan ka dhigano simad cadaalo kaleeto horumarka waxbarashada ee naga badbaadiyay in Muqdisho ilmaha ay u socdaalaan mar walba maxaa tiraahday wuxuu ka yihiin halkan iskool gaani la yiraahdo kale waxbarashada ragga ka wada asaga iyo kuwa kaleeto qayb badan la siiyo waxaan ka rajaynaynaa ugu horrayn degmadii Godinlabe inuu ku soo keeno soo miro dhaliyo maadaama uu yahay nin hadafka uu doono ka miro dhali kara Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa aad baan u soo dhawaynaynaa qeyro badan baan dareemayaa soo dhaweyn badan iyo maaragtay xilhayn badan baan u haynaa taasoo ku saabsan waxqabadka deegaanka degmada cadaado hoos yimaada degmada cadaado iyo wixii hoos yimaada Godinlabe qaas ahaan waxa uu u qabtay ayaan ku soo dhaweynaynaa oo tiltilmaaman oo raggii hore tilmaameen oo ka mid tahay aargada aan hoos taaganahay oo ka mid tahay soolarada magaalada oo ka timid guriga hooyooyinka oo ka mid tahay kan degmada iyo ceelal badan oo dadka dadweynaha uu u sameeyay u qaday oo deegaanka marka waxaan leenahay soo dhawow Odawaa magacaygu waa Cabdinaasir Cali warwar waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Godinlabe
waxaan maanta aan meeshan u soo istaagnay inaan taageerno musharax xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odaway waxa uu deegaankan ka qabto wax la saabi kara maahan sida aan ognahay waxyaabaha uu ka qabto waxaa ka mid ah masjidka jaamacaha oo godin laba dayactirkiisa wuxuu ka qaatay qayb weyn magaalada solar systemka saaran isagaa keenay oo ka shaqeeyey guriga haweenka waa dhisay falalo waxyaaba badan oo ammaanka xaggiisa ku saabsan wuxuu ka qabtay waxaan leenahay madaxweynaha gobolka waxaan rabaa wax yarna baaq u jeediyo waxaan rabaa madaxweyne waxaan kaa codsanaa deegaankan godin laba waa deegaankaagii waa deegaankii aa ku dhalatay waa deegaankii aa ka soo jeeday waxaan kaa codsanaa madaxweyneow madaxweyneow nin wax galaa tahay nin wax gooyaa tahay haddii aan nahareeyo godin laba waxaan kaa codsanaa inaa cabdiraxmaan maxamed xuseen odaway aa meesha noo keento kursiga noogu dhiibto waa nin wax noo gala wuxuu noo gooyaa qof walba oo kursiga maalin buu tegi doonaa madaxweyneow ninkaas nooga tag cabdiraxmaan maxamed xuseen odaway nooga tag ergada waxaan ka codsanaa ergooy codkiina siiya cabdiraxmaan odaway codkiina ku cibaadaysta cabdiraxmaan siiya dareenkayga lama koobi karo maanta aad buu u kacsan yahay waxaan maqlay inuu xil u taagan yahay cabdiraxmaan odaway garabkiisaan taaganahay waxaan leeyahay guul odaway horta dareenka waa kaas banaanbaxan wuxuu ku saabsan yahay rabitaanka cabdiraxmaan odaway bulshada waa soo dhowaynaynaa waa jecelnahay waxqabadkiisu waa saa'id ilayska magaaladeedu mugdiba iyadoo magaaladeedu mugdiya oo xagga iyo xagga isbaara ka taallo ayuu noo yimid odawaa isagoo arrimaha gudaha ka shaqeeyo waa ku kaaxsanay ilays buuno isbaaradii uu qaaday wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa oo hore weeye waxaa la rabaa marka waa doonaynaa waxaan rabnaa in ilaahay uu ku garab galo annagu haddaan nahay deegaanka godin labe haddaan culimo nahay iyo haddaan caamo nahay iyo haddaan dumar nahay haddaan dhallinyaro nahay waxaan dooranay oo aan doonaynaa oon ku kalsoonnahay oon shaqadiisa barannay oo anfaciisa aan barannay uu ka qabtay iyo godin labe iyo degmooyinka ku xeeran waa raggii horaa soo tilmaamay waxa uu ka qabtay aad iyo aad ayaan u taageeraynaa waxaan leenahay kursiga alla ha siiyo ilaahay ha siiyo ninkaa ilaahay ha noo soo celiyo waxaan leenahay madaxweynaha aniga intii hore dhallinyarada ka hadashaa la qaba laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari iyo guddiga doorashada siid iyo fiidba waxaan leeyahay maanta awooddiina isugu geeyinaa u cadaalad samaydiin kursiga odawaa oo u sharxan yahay waxaan isleeyahay haddii loo cadaalad sameeyo inuu odawaa ku soo baxaayo oo boqol iyo kowda ergey ay obakoraysa ka codayheen odawaa meeshan soomaaliya la yihaha gobollada dhexaa la yihaha wax lama kara qariyo odawaa waa xildhibaan qaran laakiin khaasatan waxaad annaga hadduu galabta codkeenna uu ku soo bixi lahaa foorfeeda ku qaadi lahaa laakiin waxaa u codayheeda erga u codayheeda ergadaas ayaana ka mid ahayn marka waxaan leenahay walaalayaalow adinkaana matala soomaali adinkii hiilinka suge noo hayliya haddaanaa ree godi labana noo hayliya si khaasa war codkiina ku biiriya codkeenna bannaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli lagu wada in magaalada gaalkacyo ay ka dhacdo doorashada kursiga sumadiisu tahay hob 69 haashim cumar xasan raadiyaha iyo tv-ga shabeelle cadaado shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha